xildhibaanno isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulan uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa soo saaray warmurtiyeed ay kaga hadlayeen xaaladda dowlad goboleedkan Hirshabeelle. Xildhibaanada ayaa bayaankan ka soo baxay waxa ay ku tilmaameen in doorashada golaha shacabka ay ka dhacayso magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan madaxweynaha dowlad goboleedkan si shuruud la'aan ah uu ku tago magaalada Baladweyne. Dhinaca kale, warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in shacabka reer Hiiraan ay gogol u dhigaan dadka yaree tabashada qaba si wax waliba loo xaliyo, waxaana ay magacaabeen guddiga dabagalaya arrintan. Arrimaha ugu muhiimsan oo looga hadlay shirka waa doorashooyinka dalka, abaaraha ka jira dalka gaar ahaan Hirshabeelle iyo xaaladda gobolka Hiiraan. Waxaa ka soo baxay shirka qodobada soo socda: in doorashada golaha shacabka lagu qabto Baladweyne shuruud la'aan, in madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe uu tago Baladweyne uuna hoggaamiyo doorashada halkaasi ka dhacayso si ay u noqoto mid u dhacda si hufan oo lagu kalsoonaan karo, in odayaasha dhaqanka reer Hiiraan ay gogol u dhigaan walaalahooda reer Hiiraan ee tabashada qaba si tabashadooda xal waara looga gaaro, in kuraasta lagu dooranayo Baladweyne lagu qabto laba goobood oo bulshada reer Hiiraan ku kalsoonaan karto sida Bari iyo Galbeed. Waxaan baaq u jeedinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, samafalayaasha, hay-adaha caalamiga ah, kuwa dowliga ee wadaniga ah iyo dowladda federaalka inay gurmu degdeg ah la soo gaaraan dadka ay abaaruhu ku habsadeen guud ahaan dalka, gaar ahaan Hirshabeelle. Waxaan isla garanay in la magacaabo guddi u istaago isla markaasna hirgeliyo go'aanada ka soo baxa shirkan oo u socday reer Hiiraan muddo 7 cisho ah. Wabillaahi tawfiiq, waxaan halkan ka aqrin doonaa magacyada guddiga laysla gartay in halkan laysku raacay inay howlahan ay dabagalaan hirgeliyaan. Magacyada guddiga: xildhibaan federaal Cabdifataax Qaasim Maxamuud, xildhibaan federaal Doktor Xuseen Cabdi Cilmi, xildhibaan federaal Cabdullaahi Colaad Rooble, xildhibaan federaal Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, xildhibaan federaal Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaan federaal Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, xildhibaan Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, xildhibaan Hirshabeelle Cabdifataax Cabduqaadir Cadow, jeneraal Axmed Dayib Axmed Dhagacaleyn. Wabillaahi tawfiiq. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.